si loo xoojiyo qorshaha sugidda amniga caasimadda ayaa waxaa degmooyinka gobolka banaadir lagu kordhiyey tirada ciidamada amniga kuwaas oo qayb ka qaadan doono ka hortagga falalka liidiga kuwa amniga gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa howlo kormeera ku tegay degmada hilwa isagoo socod ku maray qaybaha kala duwan ee waaxaha degmadaasi waxaana inta uu kormeerka ku jiray uu la kulmayey saraakiisha amniga iyo ciidamada heeganka ugu jira sugidda xasuunida deegaanka sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay booqanayeen xarumaha ganacsiga si ay uga wareystaan isbeddelka amni ee ka jira degmada hilwa iyagoo ku dhiirigelinayay ganacsigooda iyo in ay ka qayb qaataan nabadda dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa shir gudoomiyey shirka amniga degmada hilwa oo ay xaadir ku ahaayeen maamulka degmada iyo saraakiisha amniga waxaana kulanka muhiimaddiisu ay ahayd in la dardargeliyo horumarinta xasilnida iyo in si hufan loogu adeego shacabka kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada hilwa cabdixakiin cumar cabdulle waxaa caawa degmada hilwa xarunta degmada hilwa booqasho noogu yimid xilli aan ku guda jirnay shirkii amniga degmada gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax oo nagala qayb qaata caawa shirkii amniga degmada oo alaba aan ugu hadalno arrimaha amniga degmada oo isbuuciiba mar lagu qabto xarunta degmada iyo meelaha ay xarumaha kaleta ku yaallo degmadan sidaad aragteen shirka caawa waxaan uga hadlaynay arrimaha la xiriira amniga iyo waddooyinka xiran gudoomiyahana runtii wuxuu caawa booqasho iyo kormeer luga ku soo maray dhammaan waddooyinka xiran intooda badan nuur suciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada